بسم الله الرحمن الرحيم حبين وناكسن داود يالكسو دوادة ورارك عاوة قضبادة عن إذن كوغاه إننا وحا كمدة قزة دقال لدي إقوع عسلة مدوية كندعه يالكسو رمية إنا يكسو عدان رفع برتمها قساء إيو ننك وقويق غارهان جبالية إيو بيت حانون عيدة مدى إسرائيل يالكسو رمية إن سيدو كلاعي ودان دوقين حوغن ودنع والباء تاسي وآن كلاسو عاللهين جيريدة فلسطينين تأيا كررتي كواها إسكا عبدتا فلسطينيين تأو كور بحيي قصارها يوغيستين أسكرت الدولان كها إسرائيل وحاكم إذا تانجيل لقبي يوريبا قراحية بالغارن سيدو كلي برامش كوحان إذي كوغوها إنا رجال لغا موچيه إن أي دبقو بلوضان ودهاد لغا حب جوجنتا يسنافسيغا ما حابيستا تاني واحي كدن بيسي كدماركي إسرائيل لشيغيني موچيسي دبع سنان وقاميها سراء إيران أو كهالي سيدا دتكيسو أيو موچيان مدنمو اللي أدق garahan geerida madaxweynaha wadankaasi Ibrahim Raisi tangiyada reer galbeedka Ukraine ay siyan ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay ciilado sidoo kale Ruushka ayaa dhul hor leh ka qabsaday Ukraine qodobadan iyo waliba warar kale iyo falaqeynta iyo wixii warar ah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa soo gudbinta barnaamijkan waxa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit وه شركه حوالديد او فديغيدو يحي دلك يوكي سيادو هشو فافاهين ديرادا ونا اديكستو اديك سفاري ريميت بوقو ويبسايت كا شركه www.safariremit.com دمان امد سوماليد غارهان كو كنول قربها ادانين اي برشد علوم الشريعه الاسلامكا قيبهده كلا دوون وخا لوغو بشارينيا ان معدكا ابن عباس وسو كرديي قيب عصب اونلاين وحنا كميدا علوم الشريعه او الى لخ قيبودا برشدة أف صوماليقة يا عربية قرآنك كريمك دادك واوين يا عرور طبا كسحيدة عربك روح عدكتاي هاد دكور هقادة عربية أو المها سفي عن الله فهمسين دونو إن شاء الله إيا علوم تكلاقي قرآنك وحي فافاهينو ديري وحاة كالحرير تانم برادة شاشدة كاقا موغضة محمد محمد عدوه ورقة نسكسو دوي أيا قاسك كوچرا محمد قضبضة ورقة قواوين إنو قودمر كتائب القسام أيا كودا واغي إن أي باكسدين laba tangi oo nooc loo yaqaan markaba 4 waxayna la helen gantaalka loo yaqaan Ali Yasin isagoo marayay deegan ku dhow masajidka Imaam Cali ee ku yaala bariga xirada qaxootiga Jabaliya kitaab al-qasam ayaa sidoo kale sheegay in deegaanadooda ay toogasho ku direen askari Israa'iil ah oo marayay deeganka loo yaqaan Qasami Gol halkaanku celiya gantaalka waxa la isticmaalo loo yaqaan waxa buntuqta wax lagu toogtay loo yaqaan qasami gol isagoo marayay deegaanka la yiraahdo mashruuc ee wagooyiga bari ee jabaliya inta waxa dheer waxa guri lagu qurxiyay askar israa'iila oo gabaad ka dhiganeysay xarada qaxootiga ee jabaliya saraaya qudus ayaa idana dhankeeda sheegtay in ay bartilmaameedsadeen lana dhaceen gantaalka la hago إسرائيليين يجاديد كودا إسكسو الروسانية تابع زريع ديغان كلي رادو اي وقوي غبري الرفع سلايا قدسا ياسيدو كلا شيغيسا إن اي قنتالكا أفكيسا اوياهاي نوع موتركا أفكيسا اوياهاي لحدم إن اي لدي عين أسكر يو جاديد كودا إسكسو الروسانية حافظة القصاصب جبالية كترسان مريكا قزا dhanka kale wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegaysa in Israa'iil ay geysteen shan xasuuq oo hor ay ku dhinteen 46 shahiid 130 kalena ay ku dhaawacmeen 40 ka saar soo dhaafay tirada dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaartay weerarka arxan darada ay Israa'iil ayaa hadda waxay ku dhawdahay 36 kun kuwa dhaawacana waxay ku dhawdahay 80 kun iyo 500 ilaa iyo wixii ka dambeeyay markii uu dagaalka bilowday October 7-deedii بقول إلى هذا أكسس وسوي حقنا يا سراكيل إسرائيل أيها الشيء يا أقسمها عيدا كسرت مساد أيها قصون الله إسرائيل كدي مركي وكرن قرصة يا شيء لقي سو ودن كأمريكا كويليام بيرنز يور رئيس الوزراء ودن كقدر الشيخ محمد بن عبد الرحمن الثاني وأيكو كل مين مقالة باريس بيرنز أيها أقول هذه إن أقاسمها موسد إيو أساقو كوران لها أقاسمها موسد إيو رئيس الوزارة قدر
إن وده هذا الذي دبل لو نقضه لو كنا بدنا لها محابيست كلن كانوا باريس كدعي أي أسد أحدنا وحكا وده حاجودين قابك لا أقولاند وانا وده حاجودين هذا سيدي دبل لو نقول لها لو نسيدين لها محابيست وده هذا الذي أي دبل بلاوان دونا تدبات كصوص هذا سيدا لقسو حيقان أيو هندسيال أي سوجيدين قدر أيو مصر معمولك مدحوين بايدن أيال لي أبا إن إسرائيل يكون واغضي إن يدونيسو إن وده حاجودية ديب الله بالله وما حابيست لأوكرا بدرني وربعين إسرائيل أيها أيغان دنك هذا الشيء يسا إن وقام إنت أمانك ودنك إسرائيل إن أي تاقير يعني هشيس كاسو لغة باران دقيو وقاميها روحي قاه ودنك إيران سيد علي خماني ايا waxa uu ku sheegay dadka faraha badan ee ka qayb galay aaska madaxweynihii diyaaradda burburtay ku geeriyooday Ibrahim Raisi in dadku ay muujiyeen daacad u yihiin kaankii dhashay 1979 ee islaamiga Ayatollah Khamenei ayaa hadalkaan jeediyay kadib markii uu kulan kula yeeshay magaalada Tehran qoysaska ay ka baxeen madaxweynihii hore Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hussein Amir Abdullah Abdi Lahyan iyo lix kale oo kamid ah wafdigii la socday oo kulligood ku dhintay diyaaraddii ku burburtay waqooyiga galbeed ee Iran gobolka la yiraahdo bariga Azerbaijan todobaadkii la soo dhaafay gantaalka ishaga ee Mareykanka uu sameeyo ay isticmaasho uu isticmaalo markabka dagaalka ee USS Kearney ayaa lagu isticmaalay kontan iyo goor weerarada ay xuutiyiinta ku qaadayeen maraakiibta dagaalka ee badda casmareysa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee mariyay gacanka cadmed sida uu sheegay madaxa ciidamada gaashaan dhiga ee Mareykanka markabkan dagaalka ayaa kontan iyo koow goor lixdii bilood la soo dhaafay difaacay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaana ay noqotay markii ugu horreysay muddadii ka dambeysay dagaalka labaad ee adduunka uu markabkaasi dagaal noocaasa galo sida uu sheegay xogeyaha gaashaan dhiga ee waddanka Mareykanka Lloyd Austin oo la hadlayay arday ka qalinjabinaysay iskuulka lagu barto badmaaxnimada ee militariga ee ku yaala Maryland astana ayaa sheegay in ardadii gashay jaamacadda ama iskuulka militariga 2023-kii in ay saarnaayeen markabkaas dagaalka ah oo ay hawshaasi fuliyeen wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida waddanka Ruushka ayaa qabsaday tuulo horle oo ku taala gobolka Donetsk sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaan dhiga ee waddanka Ruushka ciidamo ka tirsan kooxda la yiraahdo Tasna ee Ruushka ayaa xoreeyay tuulada magaca la yiraahdo Arkhangelskoye oo ka tirsan jamhuuriyadda Donetsk taasna waxay ku timid natiijo ah in tallaabooyin military oo guul ku dhamaaday ay qaadeen military-ga sida bayaanka lagu sheegay ciidanka military-ga Ruushka ayaa burburiyay tuulooyin ay gacanta ku haysteen ciidamada Ukraine waxaana weerarkaasi ku dhintay baa la leeyahay 410 askari sida lagu sheegay wararka ka soo baxay wasaaradda gaashaan dhiga ee waddanka Ruushka wararka kale ayaa waxaa ka mid ah la xiriiray Ukraine iyo dagaalkeeda ugu yaraan 100 taangi ee nooc loo yaqaan Leopard 2 oo ay waddanka Ukraine siiyeen dalalka Denmark, Germany iyo Netherlands oo lagu siiyay taageeradii gargaarka military ayaa waxaa la sheegay inay taangiyadaasi kulligood yihiin kuwa ay wax ka maqan yihiin sida xukuumadda Denmark warbaahinteeda ay sheegtay. Waxaa kaloo la sheegay in taangiyadaasi sida ka muuqata Ukraine ay diiday inay aqbasho maxaa yeelay dokumentiga waxa ku qoran iyo taangiyada ismalaha waxaana ka maqan qalab fara badan oo xataa xabadihiisa si fiican u dhici maayaan.
واتهي محمد وما حسنتهي داوديشنا وما حسيهين مركلة أيين الصورة وينينا وحن أجد بينا فرقين تا يوحي وراه دق دقة الصورة انتين برامج ككشرنا لكن قدر حيسينا qorshan ku haya ayaa hadaad qaaradaas Yurub iyo Amerika ku sugan tahay iyo meel kasto dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo ku sahleysa inaad bank account kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa ku suurtageliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah eelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran bisharo wabilihi xajka iyo umrada ee barakeysnaa ee bisharada niga hooya waan hubaa hooyo iyo aabe ama waalidka oo dhan waa jecelshahay laakiin ma ogtahay in hadii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakeysan in lagu hayo culimo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo umrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka waliba waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawsha ay socotay hadaba ka faa'iideeyso oo la xiriir nambarka WhatsApp-ka ee shaashada kaaga muuqda soo dhawaada markala daawadayaal wali waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinka imaanaya studiyashina koowaad iyo labaad maxamed een bal intayna falanqaynta u gudbin waxaan eegaynaa war hadda soo dhacay kataabil qasaam garab koobaysan ururka xamaas ayaa iminka waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegayaan xaaladda qaar ka mid ah maxaabiistii iyo waxa qabsaday fariintana waxaa la sheegay in si gaar ah ugu socotay shacabka israa'iiliinta oo lagu yiri muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa waxa askartiinu ay ku sameeyeen ilmihiinni waxaana ka muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Benny Gantz oo wasiirka ah iyo afhayeenka ciidanka Israa'iil oo hadlaya kadibna waxaana la tusayaa meydadkii muuqaalka ka muuqda inkastoo la qariyay waxay leeyihiin waa xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin marka dad badan oo khubarada imika hadal isla markii ka farciyay waxay leeyihiin waa dagaal maskaxeed bal arrinta inoo faahfaahin Israa'iil dagaalka ay kula jirto falastiiniyiinta ka dagaalamaya marinka Gaza waxa uu isku jiraa mid military iyo mid maskax ahaan loo dagaalamayo saddexda mas'uul wasiirka gaashaandhiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo afhayeenka hadallada ay sheegeen waa isku mid wax kasto ay nagu qaadato ayay leeyihiin sida filmka ay soo saartay xamaas ka muuqata wax kasto ay nagu qaadato waxaan soo celinaynaa maxaabiisteen mid walba inta asagoo leh ayaa sawirkiisa la ciyaaraya kadibna waxaa ku xiga meelo ay Israa'iil si waalan u duqaysay oo meedad gubtay ama dhaawac ah dhaawacyo xun ay gaareen oo sawirkooda wajiga la qariyay oo si xun u gogocay ayaa la soo bandhigay waa sidan sida ay sheegayaan ayaa lagu soo gabagabeeyay fariin ah in ay ku soo celinayaan maxabiistii waxaana muuqata sawirka qofkii daawada oo ka tirsan ciidanka Israa'iil waadna ogeyd sawirkan sawirkii ka horreeyay waxa la soo daayay nin general ah oo ka tirsanaa dadkii xukumi jiray qaybta Gaza oo dhan militarigeeda 7 October ayaa gacanta lagu dhigay wixii ka dambeeyay warkiisa lama haynin sawirkan ay soo dhigeenna waxa uu ahaa mid maskax ahaan saameyn ku yeelanaya saraakiisha dagaalka hoggaaminaya oo hadda gacanta soo gashaan sida ninkaas oo kale la leedahay halmaamaya askartana sida muuqata ayagoo oo sida khabiirada hadal ku dhigayaan istaraatiijiyad dagaal oo cad aan haysan ayay waxay ku sugan yihiin magaalo burburtay luuq walba iyo meel walbana halisteeda leh dirishad walbana laga soo tooganayo miinooyin iyo bambooyin meel kasta loo dhigayo taangiyadii iyo baabuurtii qafilnaydna waaba laga caageeba oo waxa weeye waxa la leeyahay dhowrkii maalmood la soo dhaafay in ka badan 20 ayaa la guray marka waxaad moodaa askarta Israa'iil niyad ahaan ayagoo awalba iska liitay tanna inay dharbaahay culus ku sii dalayso oo hadday gacanta xamaas ay galaan ayagoo nool ama ayagoo dhintaba inay dhibaato weyn muteysan doonaan ma aha inay xamaas dhankeeda ka muteysanayaan in diyaaradaha dagaalka aan waxba kala soocayn sida carabta u dhigan u dhigto bashar
والحجر أي الجبية معناه لقحة أو اسمه ياش لقوض إيه بناء هذا مكوي بشر كوضان أي إسرائيل جبية سا تتكرر يدك واحد يقرص على العرق لكن من الترقية وحال يذكر رعسين إنه آدي آد وجهه ورسين وياه يعني قلب كانت أنا كبحين سداد بلاد رئيس الوزراء إسرائيل سد حذف أولها وحو مهير جلين and كان أقول درنا and وسيدين تم حابيست أو يروحوا بمك صافرنا هنا إمي كانوا أنا أركين اسمه قرده الصوب عندي جاي and مقالدة وداش عن تسكرنا ما أهن and ضد كيو حتى إس بدري شر أهن أيام إيش كم مقالها مركا عدد إس كي سهرنا رئيس الوزراء يقولها سهرنا أنت أصبنا بحيد أي لقي نقويسس كأهل كذا الوجه استي قزة ما حابيسه هانت waxaa ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha hore Ehud Olmert iyo siyaasiin kale iyo kulli xitaa marka laga tago siyaasiintaas ninkii ciidanka haysta Herzl Halefi oo maalin dhowtay yiri waa inaan raadinaa xal lagu soo deyn karo dadkan oo nabadeed oo maxabiis dhaafsi ah si kale kuma soo deyn karnay maxaa intaas keenay in Netanyahu inuu ku adkaysto aan waa soo deynaya dadkan 130 qof baa la siidayay waxa lagu siidayay November wada xajood iyo maxabiis dhaafsi ah haba joojin iyo nabad inta kadib ma isii wal dad baa dhimanayay dadka falastiiniintaana geerid intaas way kordhaysa kumanyaal baa dhintay marka maxay uga dhigataa gudaha Israa'il marka arintaas carada ka dhalin karto maxay tahay su'aashaadu waa su'aal aad u raran weeye waa weeye gacanta ayaa lagu la hormaray Israa'il 7 Oktoobar Hamas macluumaad fara badan ayaa soo baxaya marka ay weerarkaasi qaadaysay uma ay qaadin weerarkaas kaliya inuu ahaa mid kooban waxay ogeyd Israa'il inay muddo badan is diyaarinaysay oo ay damacsanayd inay weerar gaadmo qaado hasaartay Israa'il muddo Hamas muddo dheer ay is diyaarinaysay dagaalkaana waxa ku dalgashay inuu muddo dheer socdo waxa ay sameysay weerar gaadmo wixii ka dambeeyay Israa'il waa laga gacansaray ayadoo ka ciidan badan ka hubadan ka aga badan ka kharash badan waxaana muuqata waxyaabaha mudnaanta leh ama ugu horeeya maxabiista ma Hamas maxabiista cid afka ku haysa waa Israa'il iyo Mareykanka Hamas maxabiista waxay ku jirtaa waxyaabaha ugu dambeeya qodobka ugu dambeeya ayay ka horeysa maxabiista waxay ka horeysa oo kaliya qasada buu dhiskeeda inta kale oo waxyaabi ay soo jeediyeena Hamas Israa'il waa diidanay sababtoo ah day yeesho waxay u muuqanaysay loo arkay in laga adkaaday Hamas midii ay yeeshay way diiday haddana waxaad moodaa in la bilaabayo wada hadallo wada hadallada la bilaabayo Hamas ayaan dhankeeda warka sugeynaa markii ugu dambeysay wax yiraahdeen hadii la diido habajoojintan aan aqbalnay habajoojin dambe oo laga wada hadli doono ma jiri doonto marka waxay ka yiraahdeen ay arkaynaa tan kale Israa'il militarigeeda wuxuu ismoodayay iyo xaaladda siday noqotay iyo dagaalka ay la kulantay ayaa waxa ay noqotay kaafiye kale dheeri haddana waxa muuqata culayska maadaama uu ku badan yahay Netanyahu inuu isku dayayo in uu iska jeediyo indhaha caalamka maxkamadihii caalamiga ah si dambiyada noqoto oo warqadaha lagu soo xiro dhaahaysa oo xariirayda ka codsanaya maxkamada iyo maxkamadii cadaaladda caalamiga ah oo la dagaalka jooji afar la tan kii saacay la soo dhaafay ee dagaalka aad ayuu u waday xaq duqeynta Israa'il Hamas waxay ku tilmaantaa inaynaan ballan qana fulin karin mana u dulqaadan karto in laga adkaanayo lagana adkaaday Falastiiniyiintii ay muddo dheer ku tumanayeen inay xoog yeesheen oo iska celinayaan ka adkaadeen ayaa ka dhacday cid u gargaari doontana ma muuqato waxa lagu gargaari la waa lagu gargaaray haddana waxa muuqata Hamas ayay ku xiran tahay in ay wada hadal dib u bilaabayso in kale laakiin qaabka ay wax ku socdaan Israa'il inay gacmeed wax ku jiraan ayuu ogta way imika waxa soo dhacay war kale cajiib ah wargeyska leerada Jerusalem Post ayaa wuxuu qoraya in ciidanku ay baaritaan ku sameeyaan askari kamid ciidanka Israa'il oo wajiga dabooshay oo labisan laakiin qorigiisii wixii soo watay dharkii tootii oo leh waa inaan ka hornimaanaa abaanduulaha ciidanka Herzl Halefi iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo godod la sameeyaa wuxuu fariinta ku leeyahay buu leeyahay wargeysku Prime Minister Netanyahu Ra'iisul Wasaare Netanyahu muuqaalkan adigu kugu socdaa innagoo ciidanka kaydka qorshaha nagu ma jirto inaan furayaasha ku wareejino
حكومه فلسطينيه عيدك اي دي اف اسرائيل وحي شيغان اني فرين بارتان كو ادن فيديوغان او لوغو باهيي ان بارتا تيليجرامكا او او باهيي ويلكا رئيس وزراء اسرائيل بجميع نتنياهو ما هي كما عنتها ارنتها بالي ليه ارنتها سيده ام غطا ورغيسكا واشنطن بوست ورغيسكا جيروسلم بوست وحكومه ورغيسيده اسرائيل سامينته وين له عنوانك إذا ماذا قلب سيدة إسرائيل أيها بارية داد أفكا صوحرتي أو ويري إذا ماذا إن أي قدود سميان وأرن آدي آد علسوي وحين مرغاتك تاي علايسك كهيستا حقا مرنك قزادة قال كي كجران تنكالي هراء أيها اللوغو إذيني مسؤولين تا إسرائيل إن أي شعب كوضا بانو شايقان مرحة دي أي هيركاس قارتان وحا موغطا ملتريقو باريان عدة هوشان ودا فافهنتي ذنو كنت بتقدونا لكن وحا نقول شيئا كل قد على مدى تلمامي وحاوي عيدن كي جابا والوية غانا اسقب غبسي يدقال اي ان لسبقع واقرت وايا سوى كلا وراك وحا كتشرته كوها مقاومة oo maanta markala sheegay inay weerareen magaalada Ilaato ama Umar Rashrash dhowr maalmood ka hor ay fi sheegay inay duqeyeen in Israa'il waxay leedahay waxayna ka hortagnay weerar cadaw laakiin ma isan faahfaahin meesha arintaas ay tahay in maxay ka dhigan tahay weerarkan iyadoo waliba aan xootiyintu ay leeyihiin waxayna weerar ka geysanay badda Mediterranean-ka hadalkii hadalka warkana waxa ku jirta sidoo kale ogeyaha gaashaan dhiga Mareykanka oo leh mid ka mid ah maraakiibteena dagaalka hawlgalkii ugu ballaarnaa buu galay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ma lagu isticmaalin Iraq Vietnam meel walba lagu isticmaalin dagaalada ka dhacay xaaladahan maxay muujinayaan kooxaha muqaawimada ay la soo baxeen Israa'il madama ay ballaarisay dagaalkii ay ka dhanka ahaa Rafah iyo dadka rayidka waxaad moodaa Hamas dhinacyada garabka taageeray wax iska caabinta ama Hezbollah noqoto ama Iraqiyiinta noqoto ama Houthiyiinta noqoto inay dagaalkooda dardargeliyeen Iraqiyiintu waxay weerareen Umm Rashrash oo ilaahay ay u yaqaanaan oo badda cas ku taala duqeyntaasina waxa muujinaysa inay dardar gashay Houthiyiinta ayaa sidoo kale abraatanka saar soo dhaafay duqeyay badda Mediterranean-ka markab Israa'il ay leedahay oo dekedda soo galay ay duqeysay waxa sidoo kale hadlay nin mas'uul ah oo ka tirsan xuutiyinta waxa uuna sheegay in ay rabaan inay go'doomin ku soo rogaan xagga badda Israa'il ama dhulka Falastiiniinta laga haysto sida hadalku dhigeen Hezbollah oo hoggaamiyaheeda uu tacsidii ka hadlayay madaxweynihii geeriyooday waddanka Iran ayaa asna sheegay in hawshooda ay socon doonto lana ballaarinayo Israa'iilna ay u muuqato in culayska ugu sii kordhay in Israa'iil ay ku jabtay dagaalka marinka qasana cid ay ka qarsoon tahay lama arko haddana waxa muuqata in la bilaabayo dadaal wada hadal lagu bilaabo ishana waxaan ku haynaynaa Hamas waxa ay ka tiraa way ugu dambeyntii hoggaamiyaha Iran hadalkiisa maxaa lagu fasiri karaa waxaan arkaynay warbaahinta reer galbeedka oo markii uu geeriyooday Ibrahim Raisi hadal aad u adag ka qorayay oo lahaa wax dhici karta in aan loogu soo bixin sidii hore u soo baxday oo kale laakiin Iran waxay muujisay wax la yaab leh dad badan waxay leeyihiin lagama filayba in sidaas taageero u haysto Ibrahim Raisi oo eedaha qaar loo jeedin jiray intuu ahaa dacwad oogaha dawladda ee Tehran fariinta marka maxay ka turjumaysaa ama muujinaysaa Iran hadda ay muujinayso Ayatollah Ruhullah Khamenei Ayatollah Khamenei hadalkan uu sheegayo waa hadal sida Sheikh Hassan Nasrallah uu u dhigay taariikhda bani aadamka saddex aas ayaa ugu weyna midkii koowaad wuxuu ku sheegay 1989kii Ayatollah Ruhullah Khamenei aaski loo dhigay oo malaayiin qof ay soo baxday midkii labaad wuxuu ahaa 2022kii
جنرال سليماني او اي ملايين وصبحان متكس دحادنا وحا لو شيغي اسكا مدحوين ابراهيم رئيسي iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Abdulhayan oo ay malaayiin u soo baxday waxay marqaati ka yihiin buu leeyahay sida uu hadalku u dhigayo Ali Khamenei in shacabku uu wali taageersan yahay gacaanka islaamiga ee Iran wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeey ayaa dhaqan waxay ka dhigteen in wax alaale iyo wixii Iran ka jira laga dhigo in kooxda xukunka haya inay yihiin koox tacbaan oo aan waxba ma taqaanaa aan maamulin oo dadku ay ka soo horjeedaan laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iran marka laga gudbo 45 sano in lagu hayay go'doomin iyo cunaqabtayn in ay horumar ka gaartay xagga sayniska xagga militariga xagga iskaashiga caalamiga xagga taageerida saaxiibadeeda oo xataa ka xogbatay dowladihii gobolka bariga dhexe ku yaalay oo ay reer galbeedka taageerayeen waxa cad marka hadalka loo dhigayo Iran in waxa soo baxay qoraal yar oo hordhaca oo looga hadlayo diyaaradii dhacday qoraalkan hordhaca ah waxa uu sheegay oo kaliya in meedadkii oo aan dhaawacyo xabadaha ku in la helay baaritaankan uu sii socdo laakiin baaritaankii wali waa socdaa waana la dhameystirayaa waxaana muuqata baaritaankaas hadii la dhameystiro in hadii aynan shilka u ahaa mid kaliya deegaanka mid uu keenay iyo cimilada ay keentay Iran waxa laga yaabaa maamulkeeda maadaama uu leeyahay sida ay khabiiradana hadalku u dhigayaan qab siyaasadeed oo dhisan oo aan la khalkhal gelin karin in ay si degdeg ah uga soo qabato waxan shilka dhacay laakiin hadii la ogaado sida khabiirada qaar ay hadalku u dhigayaan reer galbeedka inay gacan madow ku dhex jirto waxay tahay waxa laga yaabaa inay horseedo ayaa leeyahay falcelin aad iyo aad u culus وهجاك محمد عاد برضو مها سنتهاي داود ياشون ومها سيهين انت اصلا يعني كسو قبل قبيننا برنامج كي وركا عاوة وحاسي نجاح سوس داود يال سي انه لا صعد انا هشا وركا برنامج كذا يا معلومات كل كان اي نكسو قد بنينه هدي عاد كوع سبتها برهنا برشيد عم هري انا نجح رناين كسو بير وعينو برنامج كي انت كوه الرئيسة نبادينه بودا ما بيبا مسوا اسكبويا وركا بشاريه بالقربة نقاتي هي اسبقيتي اصبري روح تقيو كباغ دلوا ماما ميو هيا وانو فديستي بلاو بالبلاري وركا اسبقيتي اصباستا دات كهلي سبيلا دي بيلا بركيدا دا كيدا كتل ماما بنادم هدا بحيا يا هرتي ذا كبير اسبقيتي اصباستا دات كهلي سو مش ان هي افكاكا هدي سن كلبو بين بدار ساحن كويلا بطورة ايو بين لو ايو يا برافو اميكو اديكم بحيرو وبخورين ايطاليا باستا اكو قنعيشو بنادر واكهشاي اسبقيتي هاوس بحو حتى بوقو واي بحي وركاسي انا ذا اي بني ويقا باستا دا سوماليا اسباجيتي هاوس روح عركا واسقو ايطالي جوغا روما ميلان اما تورينو بركي دا دانكا باستا دا ايا بيلو احسن علي واحد كيليسا نوع كستو او باستا سيدا فينو بالبلار مكروني نبرشين قوة تالي تالي ريغاتونو سيدو كالي الراغو سيدا توناتو باستو عربياتو اما الدنتيا هكام مقناني واي وحين تاسو كولير هورتا دا ايا لغو سمينا يا وانا استاندر كعالمي جاي عنت سمينتا وانا كشقيو كوكرو ان عادي اهين اديقون اذن تاليانيقا حتى بوخو اسباجيتي هاوس هويغا باستادا دالكينا او كيالا لاميارا هزوبي ودادا كواد اي انترلوغ اي دانكا بدحدا كا قبانيسا اما نمبر افر ودادا دائرة بوركا جريدا كواد اي دانكا بدي كا قبانيسا انترلوغا وحفارتا سنير واحد كلي هريتا ابر لي حالة لعدن اي لي ابر ابر صندون دكتوركا دريالكا يقول حنتا الكها اي رمضان دنتال كلينيك هدي الكها غو كابلولين برمقيا هايو اماي بربورين هدي ميدا بور لسوب بحيان اللين الكها غو بلعده برتي قرحين ايسا سوب وقو بلانتا كقبصو الكها بلعصو هموغان دكتوركا الكها اي رمضان رمضان دنتال كلينيك ودكتور لسكرة عاي اسم عدي سوسر ريسو دخاتير اغوني خبرت بله ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxa kamida ilka beerista iyadoo cirriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daweynta suuska daweynta cirridka buuxinta ilkaha cadaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha
xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waxa soorjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta Burco waxa soorjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shirkadda kaaga muuqda dugsiga amaana quraan online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaareynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida isla markaana ubadka la barayo barashada quraanka kariimka asaasiyadka cilmiga shariicada islaamka hadaba waalid ubadkaaga uga faa'iideey fursadan qaaliga qudhaaduna ka faa'iideeyso dugsiga amaana quraan online faafahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda ballanteenuna waa amaana quraan online